xisbiga ilay soo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyay tababar lagu baranayay hoggaaminta iyo hoggaamiyaha. Tababarkan uu xisbiga soo qaban qaabiyay ee lagu baranayay astaamaha laga rabo hoggaamiyaha fiican iyo baahida loo qabo. Seminaarkan lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga ilay ee magaalada Muqdisho ayaa ah seminaarkii labaad ee la qabto bishan gudaheed, iyadoona ay ka soo qayb galeen ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, taageerayaasha xisbiga, aqoonyahanno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubnaha xisbiga ilays. Ustaad Xasan Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Ukumi, kana mid ah macallimiinta xisbiga ilays, ayaa bixiyey seminaarkan lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga ilays. So simply hadii aad caalamka tagtay shir ka soo qayb gashay waxba soo saxiixday feedback si umada iska leh si dadkan ay u ogaadaan wax oo qodob siraa ma aha madaxtinimadu. Madaxtinimadu waa wax public qof walba waa inuu ogaataa, wax la qari karo ma aha. Waxa aad sameynaysid waa in la helo timely communication bishi one time, xataa soo fariiso telefishinka halagu wareysta xagee wax maraayaan, maxaa qabatay, maxaa qaldan, madaxweyne waxaan maxay ku dhaceen, maxaa loo bedeli la'yahay, halagu dhaho. So in timely communication aad leedahay team building, maalin walba urura la magacaaba, guddiga la magacaaba, wax ka soo baxaan lama arko natiijadiisa. Markii koo wax dhacan waxaa la dhahaa guddigaan sameynay oo soo baara, oo soo baara leh ilma leh dhale waa dhimaheele, wax aad jawaab helaysid mala flexibility wax kale ma ahan. Qofkan waxbu hogaamiya haddii istaraatiiji adig kula fiicneed waaga qoraysay ay xumaato ee lagu jeediyey mid kale, waa inaad ogolaataa in lagaa bedeli karo. Aadan rigid naqanin. Rigid waxaa la dhahaa aad ka meel yaallo tana qoran munasal ma aha, waxaan wax xagrabi kasoo dega ma ahan. Ibni aadana qoray waa qaldami kartaa, taraa inaad wax iska bedesho. Soo waxaan ku soo koobaa intaas, qofka leadershipka markuu rabo oo good leader noqdo astaamahana iska laarid. Haddii aad iska weysana ustaado iska jooga briskaaga raadso bakaaraha ay taga xamaalo ummada hoggaaminaha hadhin. Xubnaha xisbiga ilays oo nasiibka u helay in ay dhallinyarada kala qayb galaan tababarkan ayaa sheegay in baahi badan loo qabo dardargelinta tababaro sidan oo kale ah ee loo qabto dadka kala duwan, iyadoona uu xisbiga ilays qorsheynayo in tababarada noocan oo kale ah soo laablaabtaan. Xisbiga ilays markaa wuxuu u taagan yahay in ummadda Soomaaliyeed marxaladda ay ku jirto laga badbaadiyo aragtida noocaas iyo mabda'aasna waxaa aaminsan oo aan la qaadanay hoosna kaga xariiqnay hoggaamiyaha xisbiga Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble. Hoggaamiyaha xisbiga Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble wuxuu u taagan yahay marxaladda waddanku uu marayo inuu ka samata bixiyo aragtidaas. Markaa dad badanaa la qaatay oo annaga kuu ka mid nahay xisbiga ilaysana laba tiir uu leeyahay si looga badbixiyo. Dabcan xisbiga ilays waxa u ah halkudhag waxa u ah siduu ustaadku u sharaxaba ilays micnaheedu waa maxay, waa iftiin iyo kaah soo baxaya. Waa xisbiga ilays marka waa maxay, waa iftiin iyo ifafaalo qaran. Waa si loo helo marka iftiin iyo ifafaalo qaran laba shay muhiim u ah in la helo. Labada shay wixii waa maxay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee aqoon-yahanada waa ruud weyn oo loo adeegsan karo waddanka inay ka bixiyaan marxaladda iyo dhibaatada uu ku jiro. Number one, hoggaamiyaha aragtida noocaas uu aaminsan yahay. Marka waxaa tiir u ah aqoon-yahanada dadka waxbarta. Labaad, xisbigan wuxuu leeyahay ujeedooyin qoran uu leeyahay xisbigan oo qoran oo adiguna waxaad ku biirinaysa lagaa dhegaysanayo. Arrinta labaad oo xisbigan ku dooranayso waxay tahay xisbigan wuxuu leeyahay hoggaamiye ballan leh. Anigu intaan ka aqaano hoggaamiyahayga waxaan ku aqaanaa ballan. Waxaan rabaa dhallinyarada arrintaas way yaraysanayaan, laakiin maalinaan maanta ahayn ayaa dareemi doontaan hoggaamiyaha aad raacsan tahay inuu ballan leeyahay waa shay qaaliya. Waa midda labaad. Mid saddexaad waxa waaye in aad xisbiga ka noqon karto wax kastoo adigu aad rabto inaad ka noqon karto. Activity-gaaga iyo aqoontaada iyo kartidaada markii aad halkan la timaado waxaa imaanaya inaad guul weyn gaarto ayaa imaanayso. Marka dhallinyarada arintaas ayaan u sheegi lahaa, dadaalkuna wuxuu yahay xisbigu wuxuu dhisaya sida magaca macallinkuba uu ku sheegay ilays afka Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa qoraxda subax markay soo baxaysay falaaraha soo saarto shucaaca ay wadato ayaa waxaa la yiraahdaa ilays. Ilays marka maxay tahay, waa rajo, waa rajo. Markii la sii caddeeyo oo statement laga dhigo waxay noqonaysaa rajo.
kowaad waxa weeye dhalintan raba inaan ka hadlo meesha tingbidhahay wiilash waan salaama waxa xisbiga uu dhisay loo aasaasay waydinkii dad badan aad ma xisbigan inaan ku soo daro oo ku xoyo kan ugu horeey markaa xisbigan aan ka tirsanahay ama kuwa kale mid ku soo biir lacag ma lagu siinaa wiil adduunka aniga lacag aan ku bixiyo xisbigan ka tirsanahay Norway RB Party salaara iyo familada waafanta oo malee lacag lagu bixiyaa walaa 100 oo kale walaa $20 maxaana lacagtaas loo isticmaalaa kirada meesha iyo lagu kulmaayo cunada iyo biyaha lacaba marka aniga Soomaali madax waxaan gashay lacag saaxiibadina tii ku maasin intii ka maqan ka dhaadhaasiye marka nin qaynada ka hadlo waxay dhahay marxalada badan uu soo maray dalkan oday nabadoon hoggaamiye wax walba soo maray muqaawimo wax walba laakiin wuxuu daagan yahay dawladda aan isno laakiin maanta maxay taagan tahay biyaha suban maamulka siin xuquuqdiisa 3 milyan inay xaq helin ee ummada kale xaq helaan aqli ma dadka diidan magaalada Muqdisho qolo walba degcid walba deg Soomaali kasta dego ama haw yaraada u badnaado wax weyn miis marka cusi waxaan diray gobolka Banaadir xuquuqdiisa waa inuu helaa qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iideystay seminaarkan oo xisbiga Ilaays qabtay ayaa bogaadiyay xisbiga ka soo qayb galay barnaamij aad u wacan seminaar aad u wacan ay noo qabteen xisbiga Ilaays Ilaays waa hididilada dhalinyarada aan dhigi karnaa anaga dhalinyaro hadaan u nahay ma aaminsaneen fikir ah xisbi noocaan ay wadankeena oo ka jiro waa iyo aan dareemi karnaa dhalinyaraha hadii aanu nahay wadankeena dhibaatooyinka ka jirto waxaan ku qalalaysa anaga hadaan dhalinyarana waxaan ku kornay indhaha aan ku kala qaadna qalalaysa aad u farabadan laakiin Ilaays waxaan is dhigi karnaa waa iftiinka dhalinyarada oo u soo baxa dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka galabta aan meeshaan uga soo qayb galnay wuxuu ahaa leader iyo leadership aan ka qayb galay seminar ka socday hoolka ama xarunta weyn ee xisbiga Ilaays seminarkaas oo ciwaankiisu ahaa hoggaamiyaha iyo hoggaaminta sidoo kale waxaan aad ugu qancay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo waxaan aad ugu qancay hawlaha muhiimsan oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed xisbiyada kale ee dalka ka jira waxaan ku bogaadinayaa inay ku deystaan xisbiga Ilaays maxaa yeelay waa xisbi ku dayasho mudan soo qayb galay seminar aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhacaya xarunta xisbi xarunta dhexe ee xisbiga Ilaays maxaa igu soo dhaweeyay dhalinyaro aad u qiimo badan oo ka muuqato wadaninimo kuwaas oo leh vision iyo mission fog اللي بان ندمينو حسن شبيس كان ميداه مسوليين تحيش بيغا إليس وطوبر كان سوا حرتي أيا حبنها اللوسو قبقبيي سمينار كان وحا أي كبوري سيه إن أي سيهو فان أقونتو دو قوة ديغان بلشادة سوماليين كان سوا دلالان كالينتو دو قوة دن ديبو ديسك الدلكا غارة هان دن كهورمارينتا يدون اللي بان ندو كهذا شيء حريمها مقام كمقدشو بنادر او أهو يدا سوماليا waa ayaan daro dalka markay ka dhismeen dawlado goboleed oo kulli haystaan hoggaankood ayaga soo doorteen inoo wili maanta la dhutinayo gobolka Banaadir in hoggaankiisii uusan asaga dooranin oo uu yahay hoggaan la soo magacaabay alxamdulillaah maanta stage waxaan maraynaa oo la taagan yahay inay suurtagal tahay in hoggaankii gobolka Banaadir ay ayagu is doortaan oo ninka ay ayaga rabaan ay keensadaan si ay bari ugu lixistaa xisaabtamaan wax xuquuq ay u leeyihiin inay meeshaan ka heli karaan marka waxaan rabaa idinku waxaad tihiin dadkii wax bedeli lahaa dalkana markaad wax ku barateen adinku saa wax ku barateen aniga kuma soo baranin waxaan isleeyahay maybe sometimes waa idinka fursad fiicnayn maxaa yeelay aniga waalidkeyga noola dawladda Soomaaliyeedna lacag la'aan ay wax nagu bartay laakiin idinka lacaga wax ku soo barateen hooyoyinkiina wax ay tabceen iyo aabiyashina wax ku soo barateen waxaad u barateen wadankan inaad wax ka qabataan wadankan wuxuu idinka sugayaa isbeddelo idinka sugayaa ugu dambeyn dadka ka faa'iideystay tababarkan ayaa xisbiga Ilaays gudoonsiiyay shahaadooyin Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho